fadhigii 24aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shir gudoominayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuna weheliyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saydici ayaa lagu lafaguray mashruuca maamul daadejinta dawladaha hoose ee bulshada loogu dhaweynayo adeegyada aasaasiga ah ee mashruuca JBLG-ga loo yaqaano. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saydici ayaa golaha wasiirada warbixin dheer ka siiyey mashruuca horumarinta iyo maamul daadejinta dawladaha hoose kaas oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Isagoo xusay maraaxilkii uu mashruucani soo maray iyo sida dawladaha hoose ay uga faa'iideysteen, madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tilmaamay in mashruucan dalka Soomaaliland laga bilaabay sannadii 2008 laguna bilaabay 8 degmo sannada 2020 in ku guda jirnana lagu fidiyey 3 degmo oo cusub, kuwaasoo kala ah Ceeri Gaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Mas-uuliyiin ka socda xafiiska mashruuca maamul daadejinta ayaa golaha u soo bandhigay heerarka horumarineed ee mashruucan iyo maamul daadejintiisa oo lagu ballaarinayo adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucan muujiyeen diyaarintiisii qorshaha degmooyinka iyo horumarinta maamul daadejinta, iyagoo door muuqdana ka qaadanaya kor u qaadida iyo kobcinta dhaqaalaha dawladaha hoose ee dalka. Sidoo kale, wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo dul istaagay diyaargarowga wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ay ka gashay sidii looga gaashaamin lahaa ka hortagidda caabuqa coronavirus 7 ee ka dilaacay dhulweynaha Shiinaha, iyagoo madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka Soomaaliland laga soo galanayay heegan buuxa geliyeen koox dhakhaatiir ah oo lagu tababaray ka hortagidda caabuqan. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Soomaaliland ku baraarujisay inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadooda. Waxaana wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo daryeelayaasha horumarinta caafimaadkaba ay heegan buuxa ka galeen ka hortagidda caabuqan. Sidoo kale, guddida arrimaha bulshada ee golaha wasiirada ayaa fadhi weynahan golaha wasiirada ee 24aad golaha warbixin ka siiyey qorshaha dadka baahiyaha gaarka ah leh, iyagoo soo diyaariyay sidii wax loogu qaban lahaa dalka, korna loogu qaadi lahaa amuurahooda caafimaadka, waxbarashada iyo xirfada ay ku shaqo tagaan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha u soo bandhigay daraasad gaadiidka dawladda iftiiminaysa qorshahooda loo dejiyey ee gaadiidka lagu ilaalinayo laguna dayactirayo tayadoodana kor loogu qaadayo gaadiidka ay dawladdu leedahay.